أبال جده أو جبأ أو إذا يقانا أو إذا قرب يستعي أذكر عشان مركو وايدين هم بليين يا رنت محان كبرن كرا وحيد عي مرة بقينا أدو صيدها وليير عجزي لكن محان كبرن كرنا أرنتان أرنت التركي كده عادي محان كبرني وحان كبرني دور شيء وحان كبرني dad kan Soomaaliyeed haday wax u midoobaan 20 maalmood hadaan 5 milyan ku keenay maxaad u maleeyneysaan 3 bilood 2 bilood 4 bilood hadaan 20 kii maalmood ba 5 milyan keenin karno de waxaynu qabanaynaa wixii loo baahnaa wax ka sii badan sida darteed dad kan Soomaaliyeed haday mar wax u midoobaan waxa soo fulaya midnimada oo ay shacabka iyo dawladoodu ay meel ku midoobaan ay meel isu raacaan natiijadu way caddahay waa maxsuub waa guul marka taas waa waxaan ka baranay oo cad waay tanaan isu raacnay waa guul dagaal baan isu raacnay waan guuleysanayna shaki kuma jiro wax kasto oo isu raacno oo ku midowno wuu guuleysanaya marka waan ka baranay waxaan ka baranay oo waxyaabahan ka baranay kamida adduunka waxaan tusaynaa inaanan ahayn receiver oo wax qaata laakiin markaan inaan anagu wax provide garaynayn oo contribution sameynayn inaan wax soo celinayn anay oo aan adduunka u badbaadada dadka iyo adduunka inaan ka midnahay dadka wax badbaadinaya oo dadka wax la yaani la badbaadiyaal kaliya manni marka number jira oo macna leh ayaan nahay taasna waa muhiim waxay noo cadeynaysaa oon barannay waxa aan isu nahay annaga iyo Turkiga yaani marka musiibada dhacday musiibadani waxay na bartay shacabka Soomaaliyeed iyo Turki wax ay soo yihiin hal mar buu shacabka Soomaaliyeed kacay qof walba wuxuu nala soo hadli karay kii wax noo soo qori karay hal la kaco hal la dhaqaaqo waxa la sameeyo walaalaheen Turkiga loo gurmado wax